xildhibaan maxamed abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ayaa ka hadlay sare u kaca ballaadhan ee ku yimida qiimaha shidaalka lagu kala iibsado sidoo kalena waxa uu eeday in uu korka uga tuuray shirkadda trafalgura iyo weliba xukuumadda somaliland oo aan weli waxba ka qaban sar u kaca ballaadhan ee maalinba maalinta kasii dambeysa kusii kordhaya qiimaha shidaalka lagu kala iibsado ee deegaanada somaliland xildhibaan maxamed abiib oo arrimahaasi arrimo kaleba ka hadlay waxa uu yidhi saaku waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladda shidaalka ee dalka subaxan saaka ee sabti haamaha shidaalka ee magaalada berbera kuwii qaranka iyo kuwii dahabshiilba shidaal bay la ciirciirayaan labadii wiiga u dambeeyey saddex mar ka baa yimiday mid ay leedahay redsi mid ay leedahay maxaa la yidhahdaa dahabshiil iyo trafigura haddana shidaalka waa qaali haddana shidaalkii waa qaali sababta qaaliga ka dhigtayna wax kale maaha waxa weeye shidaalkiibaa la kaydsaday oo lama yibinayo si maalinba iyo suuqa loo soo geliyo oo ummadda dhaqaalaheyga loogu baadho ayaa shidaalkii oo haamihii berbere ka buuxa la iibin laayay waxaa diyaar loo noqdo shacabka lagu doonayaa in lagu ciqaabo shidaalkii oo magaalada berbere yaalloona diyuuda ka qaaliyoobin in ummadda lagu qaaliyeeyo mushkiladda dhanna waxa weeye waa shirkadda trafigura la yidhaahdo shirkadda trafigura waxay ahayd in maadaama arrin dhaqaalaha dalka saameyn kulay tahay in golaha wakiilada la horkeeno waa markii saddexaad ayaan ka hadlay shirkaddaas si uu golahan u jaangooyo wixii culays dhaqaale ku keeniya bulshada waxaan saaka mar labaad soo jeedinayaa in xeerka shirkadda trafigura la horkeeno golaha wakiilada shirgudoonka waxaan usoo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada in la dalbo heshiiskaa shirkadda trafigura si uu golahan ummadda uga hor qaado caqabadaa weyn waxaan warku haynaa inay trafigura shidaalkii oo ku jiray ay iibin laadahay iyadoo rabta inay yamxeeriso oo maalinba inta qiimo wanaagsan u jaraysa ay shacabka ku baarto marka waxaa warbaahinta la wadaagayaa inaad arrintaa ka war doontaan idinkuna golaha iyaguna waa ka howlgelayaa tobanka litir maanta waa toban doolar weyn calaa litir waa $1 weeye wax la qaadan karo arrintaasi maaha shidaalkii oo berbere buuxa ayaa haddana la iibin laayo haamihi ay buuxaan waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda ganacsigu inay tallaabo deg dega ay ka qaado arrintaasi oo shidaalkaasi lasoo fasaxo ummadda laga iibiyo faysal yuusuf kacaan wararka telefishinka caalamiga kalsan hargeysa